waxaan runtii bogaadinayaa gudoomiye axmed runtii qabtay ama bilaabay hawl looga baahnaa cidda khuseysa inay bilowdo waa hawl looga baahnaa cidda iyadu bukaanka ah ee doonaysa inay dhakhtarka u tagto ay bilowdo waan uga mahad celinaa axmed anuu isla dadkaas iman ka soo jeeda maanta arrinkooga halkan lagu qorfeynayo axmed ow dadaalkaaga waan runtii ku haynaa waan kugu qirsannahay waan kugu aaminsannahay runtiina meel adag baad nagaga xusnaan doontaa insha allahu tacaala marka ujeedada kulankan aan u yimaado waxa weeyaan dadku iyagaa tashada dadku iyagaa ka gaadhaa go-aan arrimaha masiirkooda dadku iyagaa gartaa halkay u socdaan waxay ka doonayaan waxaa loo baahan yahay bulshada gabooye inay iyagu qaataan doorka weliba dhallinyaradooda madax dhaqameedkooda aqoonyahankooga waxgaradkooga qaybaha kala duwan ee bulshada rag iyo dumarba inay barnaamijka iyagu qaataan ay hogaamiyaan inay barnaamijka mas-uuliyaddiisa iyagu dhabarka saartaan iyagaa garanaya xanuunkaaya iyagaa garanaya baahida u qabaan inay ka mid noqdaan somalilan iyo hogaamiyaanshooda iyagaa garanaya halka u socdaan suurtagal noqon mayso in bukaanku ama dhakhtarku kaaga xoogaalsanaado xanuunka adiga ku haya waxaad u baahan tihiin idinku inta badan inaad doorkan qaadataan arrimihiina ka hadashaan xisbiyada isku keentaan talooyinka miiska dhigtaan iyaga ku qancisaan ka dhaadhicisaan waxaad doonaysaan ka dhaadhicisaan somalilanta rabtaan ka dhaadhicisaan hankiina siyaasadada kala duwan aad doonaysaan axmed waajibaad saaran ma aha laakiin wuxuu dareemayaa waajibaadkan inagu gabnay wuxuu dareemayaa doorkeennu ka gaabinay wuxuu dareemayaa mushkiladda dhexdeena ka taagan waa arrinaan xal ka gaadi karayno waa arrinaan qaraar ka soo saari karayno waa arrin dareenkaygaynu gudbin karayno waa arrinaan xusbiyada iyo madaxweynaha ee cid kastoo dareynaysabaan ku qancin karayno caqliga ma gelayso caqliga ma gelayso bukaanku inuu dhakhtarku garto ilaa uu sheego isagu xanuunkiisa caqliga ma garayso ilaa inuu dhakhtarku iska qoro kiniin ama dawo ilaa bukaanka xaaladiisa u ogaado innagaa garanna baahideenna innagaa garanna baahida siyaasadeena qabno innagaa garanna baahida u baahan inaan helno dad codkayna ku hadlo miiska istaaga soddon sanno baad ka maqannahay talada soddon sanno bayna kuraasta kala duwan ka maqannahay iyagu mas-uulka ma aha cidda mas-uuliyaddeeda iskale cidda dareenimaa cidda wixii soo maray wax ka baran laa waa idinka waa innaga mas-uuliyad haddaynu aqoonyahannahay haddaynu dhallinyaro nahay haddaynu haween nahay haddaynu madax dhaqameed nahay mas-uuliyadda inagayna saaran inaan cid kale ku canaanano maaha inaan cid kale ku odhanno way naga tageen maaha inaan cid kale ku eedayno maaha arrintaa barbilow waa la bilaabo waxa weeye arrintaa ay nimanka axmed iyo tiamkaas pressure groupka ay bilaabeen waxaa la doonayaa hogaankeygana inay inagu qaadan waxaan doonnaa inagu dhexda inaan isku yimano waxaa la doonayaa inay inagu ka wada tashano waxaa la doonayaa waxay xusbiyadu ku wada qanci lahayeen inaga dhexdeena inaga soo bixino waxaynu doonnaa axmed inuu taladaa qayb ka noqdo uu ina soo dhex fadhiisto uu inala eego uu baahideenna ogaado cid kastoo tabanaysa dariiqeeda saxda lagu runtii la mariya waxa weeye hawshan bilaabatay uma baahna hadal hawshan bilaabatay uma baahna caadifad hawshan bilaabatay uma baahna reer gabooye hadday nahay waa isnaqaanaa lix qabiiloo kala duwan baynu nahay waa inaan isku yimanaa somalilanta kale waa qabiilo kala duwan waa qabiilo heshiisay dantooda iyagaa u midoobay iyagaa gartay dantooda somalilan nabadaa dhistaan somalilan dimuqraadiyadda ka qaatay dhistaan somalilan barwaaqaysan dhistaan maantana waa inaad dhisataan gobooye barwaaqaysan gobooye dimuqraadiyaysan gobooye inta badanba inta badan isagu masiirkiisa go-aan ka gaadha waxaan ku doonayaa inaan idin xasuusiyo barnaamijkii kootada ahaa ee nasiib daro aan fulin door caynkeyad ku lahayd diyaarintiisa waxaad garan karaysaan in laydin yeedhiyey waxaad garan karaysaan inaadan hal qodob ku darsan waxaydan garan karaysaan inaanu dareenkiina ka shawaabayn taas maxay ku timid waa doorka iyo daloolka idinku aad banayseen idinkay tahay inay idinka timaado waxaad doonaysaan qofna doonistiina idinkay idinla iman maayo adigu haddaad rabitaankaaga dibadda keenin adigu waxaad doonaysaa haddaad ka hadlin adigu waxaad doonaysaa haddaad dadka u sheegin cid kale u sheegin xusbiyada oanto kuwa xaggaa fadhiya waxaa idin leeyahay gudoomiyeyaal annagoo karaamo iyo qadarin iyo sharaf badan baa idiin haynaa waxaan anigu ku heshiin weyno haddaan idinla iman weyno idinkuna anaga aqbalina.